السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالي ونكسن ميل كستا joogtaani weliba waqti kastoo ay idin tahay insha Allah maanta waxaynu ka hadli doonaa barnaamijkii taxanaha ee talaalka caruurta qaybtii saddexaad. qaybtan insha Allah waxaan uga hadli doonaa xaaladaha ama waxyaabaha markaasi hakin kara talaalka cunuga ama ilmaha yari. waxa suurtagal ah hadii ay soo ifbaxaan xaalado markaasi baajin kara ama istaajin kara xilliga talaalka uu qaadan lahaa ilmaha in markaasi xaaladahaas awgood ilmihii markaas talaalkii laga hakiyo ama markaasi la joojiyo muddada uu qaadan lahaa oo dib loo dhigo. xaaladahaas waxaa kamid ah ilmaha hadii uu leeyahay qandho oo masalan xanuunadan ku dhaca caruurta qandhada sababa oo kale haduu markaas indhaha uu xilliga talaalka uu qaadan lahaa uu ilmihii qandhaysan yahay oo qandho ay hayso qandhada sababtay rabtaa ku timaado waxaa muhiim markaasi in ilmaha laga joojiyo talaalka oo dib loogu dhigo sababta ah ilmaha markuu talaalka qaato talaalka isaga wuxuu wataa qandho yar uu wataa inkastoo ilmaha aysan isku mid ahayn. ilmaha qaar waxay dareemaan markii talaalka la siiyo qandho zaa'id ah kuwa waxay dareemaan qandho iska meel dhexaad ah. marka ka hor intaadan siin talaalka haduu ilmaha qandhaysan yahay usug inta qandhada ay ka jabayso. markaasi xaaladda labaad oo markaasi ilmaha u keeni kara ama talaalkiisa ka baajin kara waxaa kamid ah hadii cunuga markaasi uu difaaciisa jirka uu hoos u dhacsan yahay oo kale iyadana way hakin kartaa talaalkiisa. sidoo kale hadii ilmaha markaasi uu talaalka wareegtadii hore uu soo qaatay ama talaalka qayb hore uu kasoo qaatay hadii jirto oo markaasi ilmihii uu kala kulmay falgelin markaasi ama falgal culus uu kala kulmay ilmihii ama talaalkii uu xoogaa ku yara xanuunsaday oo kale iyadana waxaa muhiim ah in wareegtada xigta aan isagoo weli xanuunsan la siin talaalkii oo dib loogu dhigo. sidoo kale ilmaha hadii talaalkii uu qaatay uu ku keenay xajiin oo kale talaalada ilmaha qaar jirkooda isku mid maaha. waxaa jira ilmaha qaar markii talaalka la siiyo yara waxay dareemaan wax caara camal ama xajiin oo kale ayay ku dareemaan. marka taas waxaa muhiim ah wareegtada soo socota ee la siinayo in yani dib loo dhigo ilaa inta markaasi xajiinta uu dareemayo kale ay ka baabado. marka sidoo kale ilmaha hadii uu yahay ilmo markaasi xanuunsan oo daawooyin qaadanayana noocay rabaan ha ahaadaan waxaa muhiim ah in markaa dib loo dhigo ilaa intuu daawadaas markaasi ka dhameysanayo oo talaalka aana la siinin. haddaba inahaasi waa waxyaabaha ama xaaladaha markaasi baajin kara ama hakin kara talaalka ilmaha uu qaadan lahaa xilligii markaasi la talaali lahaa oo kale ama hadii uu talaal soo qaatay talaalkii ku xigay oo kale marka uu qaadan lahaa. sidoo kale waxaa jira xaalado aan hakin karin ama aan baajin karin talaalka ilmaha yari uu qaadanayo. haddaba xaalado waxaa jira ilmaha hadii uu ku sugan yahay aysan waxba ka dhibayn talaalka inuu qaato oo wax weyn aanan u keenin. waxaa kamid ah ilmaha ku dhasha miisaan yarida. ilmo waxaa jira markay dhalanayaan miisaankooda aada u yaryahay oo miisaanka loogu talagalay ilmaha markuu dhalanayo in badan ka yar. ilmahaas waxba kama dhimayo talaalkiisana ma baajin karto miisaan yaridaasi haysata oo talaalkiisa caadi buu dhameysanayaa min bilow ilaa dhamaad. sidoo kale ilmaha hadii uu waalidkiis qabo oo kale qalal ama cuduro lamid oo kale cudurada masalan neerfayaasha ku dhaco kale hadii uu waalidkiis qabo iyadana wax saameyn ma ku yeelanayso ilmaha oo talaalkiisa wax u wadanaya si toos ah. hadii sidoo kale ilmaha markaasi la siiyo daawooyin markaasi wax u dhimi kara waxa weeye xagga difaaca jirka oo kale yani daawooyin kor ugu soo qaadaya difaaca jirka haduu isticmaalo iyadana ilmahana wax dhiba kuma keenayso oo talaalkiisa uu iska qaadan karaa. marka yani daawooyin waxaa jira ilmaha markii difaacooda jirka uu hoos yaryahay la siiyo gaar ahaan sharoobooyin ay ilmaha qaataan sababta ilmaha badanaa kaniini ma isticmaali karaan. marka sharoobooyinkaasi ilmaha difaaca jirka kor loogu soo qaadayo isagoo wata talaalkiisana wuu qaadan karaa. sidoo kale ilmaha haduu yahay ilmo yar oo markaasi neef qaba ama waxa loo yaqaan xiiqda oo kale qaba iyadana wax saameyn kuma yeelanayso oo waxa weeye ma baajin karto talaalkiisa caadi buu isaga qaadan karaa. inahaas waa waxyaabaha maaragtay ama xaaladaha aan ka baajin karin ilmaha inuu talaalkiisa qaato.
haddaba haddii ay dhacdo in xilliga naasnuujinta lagu jiro iyo talaalka yacni haddii ilmaha masalan markuu dhasho ilaa intuu markaas kasoo weynaanayo waxaa jirta markasta wareegtooyin markaas ay muhiim tahay in talaalkiisa loo joogteeyo oo markasta la siiyo. haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay ilmaha naas maxaa la dhahaa xilliga ku jira xilliga naas nuujinta iyo talaalka ma laisku wadi karaa? haa, waa laisku wadi karaa. ma jiraan xaalado markaasi baajin kara adeegsiga talaalka ama daryeelka talaalka ee caruurta xilliga naas nuujinta oo wax dhiba uma keenayso. ilmaha talaalkiisa wuxuu qaadanayaa si buuxda oo markaasi joogto ah. haddaba haddii ay dhacdo in ilmihii talaalkii uu ka daahay maxaa xal ah? masalan oo kale ilmo weligiis aan talaal qaadan ama ilmo talaal intii loo bilaabay dhex lagu hakiyey oo kale maxaa dhici kara? guud ahaanba ilmaha hadduu talaal ka daaho ama horey intuu u qaatay wixii intii ku xigay wareegtooyinkii ku xigay uu wadi waayey oo waxaway hakiyey oo waqti dheer ay u dhexaysay, amaba haddii uusan weligiisba qaadanba oo ilmaha markii uu dhashay ilaa intuu kasoo weynaanayaba talaalkii muddo dheer laga soo bootiyey oo waqtiyadii saxda ahaa oo ilmaha talaalka loo bilaabi lahaa laga soo bootiyey. ilmaha si saxdana talaalka markuu dhasho ayaa markaasi lagu bilaabaa. haddaba insha allah marbaynu ka hadli doonaa talaalada sida loo kala siiyey ilmaha insha allah haddii ilaahaymo. haddaba ilmaha hadduu marba talaal ka daaho waxaa muhiima haddii uu yahay ilmo horey usoo qaatay oo dhexbartanka ku kala gooyey meeshii ugu dambeysay uu markaasi qaatay ama wareegtadii ugu dambeysay oo qaatay halkaasi ha laga soo wado. muhiim ma ahan in talaalkii haddii ay kasoo wareegatay muddo 6 bilood 5 bilood camal oo kale in la dhaho talaalkii haddana dib baa loogu soo celinayaa talaalkii uu qaatay. marka taas muhiim ma ahan. muhiimadda waxaa waaye talaalkii meeshii uu ku hakiyey inuu kasii bilaabo. haddii ay dhacdo taas waa ilmihii horey u qaatay oo joojiyey. haddii ay dhacdo ilmo weligiisba aanba talaalba qaadanba oo maalintuu dhashay ilaa 7 bilood meelaha 8 bilood baa la arkay ilmo inuu wax talaalaba uusan qaadanba waxaweeye si uu dhashayba. marka taas waxaa muhiima in xilligaas markaasi talaalkii wixii muhiima oo markaasi isaga muhiim u ah in markaasi la siiyo. sidoo kale caruurta aan talaalkooda la kala cadeyn karin masalan oo kale ilmo waxaa jira talaalkiisa markay hooyada siiso ay iska ilowdo oo aysan wax kaar iyo cadeyn iyo waraaq aan waxba aan loogu soo qorin ilmaheeda intii lasoo talaalay ay iska soo baxday hooyadana laga yaabo inay ilowdo ilmihiiba talaalku qaatay ama aysan aqoon durugsan u lahayn talaalka noocu qaatay wuxuu yahay. iyo marka waxaa dhici karta in hooyadaas ay muddo badan kasoo wareegtay ilmihii kadib ay haddana dib ugu noqotay xarumihii talaalka. markii hadhow la weydiiyo ilmahaaga talaalkeebuu qaatay goormaa ugu dambeysay wareegtadeebuu marayaa inay maamadii waxay ku jawaabto ay garan weydo. marka taasoo kale markii maamadii ay kala cadeyn weydo oo waxeedii dhan ay noqdaan malo iska noqdaan ama ay tiraahdaba ma garanayo, taas waxaa muhiim ilmahaasi in aan waxba laga soo qaadin kaanama yani inuusan weligiisba talaal qaatay aan laga soo qaadinba. kadib ilmahaas waxaa muhiim ah had iyo kow in buug cusub loo furo talaal cusub lagu bilaabo xaggaas markaas looga wado. sababtoo ah waxaa dhici karta in talaalkaas maamadu waxaweeye talaalkaas uu qaatay in hooyadu ay markaasi sixi karin noocuu yahay iyo talaalkaas wuxuu yahay iyo dhibcaha uu qaatay iyo wareegtada uu marayo. marka haddii marba meesha ay timaado in hooyadu ay garan weydaba ilmahan talaalkeebuu qaatay iyo goormuu qaatay iyo waxeedii dhanba ay shaki galaan, taas waxaa markaasi ka wanaagsan oo ka qurux badan in ilmihii buug labaad loo furo, buug cusub loo sameeyo, loo diiwaangeliyo. talaalkan sideeda wuxuu ku fiican yahay ilmo walba in markaasi uu leeyahay kaar yar oo talaala oo maalin kasta dhibcaha uu qaatay iyo goortuu qaatay iyo bishuu qaatay lagu qoro si hadhow tixraac u noqoto. xarun kastoo aad tagtid xaggaasi ka tixraacaysa adigana way kuu fududaanaysaa qofka ilmaha talaalayana oo daryeelka caafimaadka u sameynaya isagana way u fududaanaysaa. marka saas baa marka waxa weeye wanaagsan oo ilmaha markaas in dib loogu bilaabo talaalkii si uusan uga khaldamin jadwalkii ama aysan dhicinba in talaalkiiba aysan ilmihii waxaweeye aysan ku kala go-in. muuqaalkani maanta taasoo ka yahay haddii aad waxuun ka faa'iida la soo wadaag asxaabtaada oo na sii sheer garee. haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad uga faa'iidaysatay muuqaalada caafimaadkeena soo gudbino. haddii aad horey noola joogteen oo laagta nagu caawi waa noo dhiirigeliyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.